Malinkoa, maska hadid dunido malasan mochadahida. Maska hadid dunido malasan mochadahida. Kalamirtay e maane say marki qarsuna. Kalamirtay e maane say marki qarsuna. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحن كجرنا أولي برنامج كيني ها توبركة توبرياشة قرهان مادة فيزيكسكا وانسو ودني هل كانوا حنقلينا معنى تاني اللحات فيزيكس جريد 11 برسنتيشن جابتركا مادة فيزيكسكا فصلك كوي تمنات أي هل كان كوبلا بينا مالك أنا ومالك اللي حد سيشن كوه الرأي مالك مالك أنا سيشن كوهات وحن قاعدة دولنا كو وحكا هالي دولنا جفتر كان دول مر جود أما استراجر of this book بوغا وحو كومي هكا هالينا سيدو لزيها بوغا يو لزيها كيس حوري وحن أصول شاكني بوغي سقالات وحن أصول شاكني استرجرك ويهاي سيدا أسمي سيهاي قابكي قاب لمن أموهاي جفتر هذا يوحي إلا أمباك لدوني نمبر أوف بيجيسك لكن استرجرك هروحا أصول شاكني بوك كستا أو فيزيكسك أفرت بوك إن ويهاي جفتر أبجكتفيس لسن أبجكتفيس عشر كيل اللي بدا قلا مركا كبعدي وحاحيقا لسن إكسسايز لسن كاسمكو دماغضا لسن كلاحيقا لسن هذا مكيا دماغضا وحاي ما دونا unit exercise أما chapter exercise مركب بوق سلاس أي أسبوع حرية مركب حان كوجرا لسه ما بقول عليه activity practical أما numerical problems يو concept أو theory يقول ليه مركب بوقان أو بوق كوي تمناد مادة فيزيكس كه منهج هذا اللي ديجيه مع عصب وحوك كوبين هاي نح chapter oo u dhiganta 219 page page aan marka la fiiriyo waa 219 page chapter ahaan waa 6 chapter chapterada hadii aan sheegno magacyadooda chapterka ugu horeeyo waa properties of light wuxuu ku saabsan yahay ilayska astaamihiisa iyo balki sib guud wuxuu hadli doonaa wuxuu xoog saari doonaa ilayska ama iftiinka chapterka labaad wuxuu ka hadli doonaa measurement and thermal expansion ayuu ka hadli doonaa kulka iyo raadka uu leeyahay hadii haleed expansion iyo hadii haleed contraction iyo has thermal expansion chapter ka saddexaad wuxuu ka hadli doonaa dowla yiraahdo fluids in physics waxyaabaha loo yaqaan fluids ka waa liquid iyo gas liquid iyo gas ayaa hal commonly called waxa loo yaqaan fluids gas marka ashirada hadda fluids kan hoos imaanay waa density ka iyo pressure ka iyo ciwaankaas la siiyay pressure of solid pressure of liquid pressure of air and pressure of gas waxa soo dhan ayuu chapterkaas dabooli doonaa sidoo kale chapterka afaraad waxa ka hadli doonaa electrostatic gravity coordinate electrostatic waxa ku soo qaadanay fasalka 10aad maadada physics ka qaybti labaad inta ku qaadanina electrostatics 2 جابتر كشنات وحان كهالي دونا current electricity current electricity ايان كهالي دونا قلقل ككورنتادا ايو وحيابها اي كهالي يسو circuit يدكي ايو حيانا وحان كهالي دونا جابتر 6 magnetism 2 magnetism قيبتي كالبات قيبتي سكوات عقصو قادني قريتين قيبتي كالي ايو حال كان قادنينا دو الهي لادن مركا بوقو حوصداس ايو سولي سيهي ليح جابتر iyo 219 page waay buuga oo tobanaadka ayaa ugu page yar 217 page miya meelahaas kan aad u page badan yahay 219 marka chapterdaas lixda ah ayaa mid u qaadan doonaa dowla yiraahdo chapterka ugu horeeya oo chapter 1 ah waxa la magac baxay properties of light astaamaha ilayska ayuu ku saabsan yahay marka outlines of this chapter waxaan ka hadlaynaa chapterkan ajendiisa waxyaabaha ugu hadli doona ama pointyada ugu hadli doona chapterkan
قيبت كوهاد وحكى هل دهنا objectives of this chapter. chapter كان objectives كيسة وحكى لك هل دهنا contents كيسة عشرة ده وكم هي chapter كان أما على وش يسمح بله حجرو chapter كان سدوا كله methods of teaching for this chapter. chapter كان سيابي لو ليجي لها methods كي لو ليجي لها أيام كهل دهنا وحكى هل دهنا وكله activities in this chapter. chapter كان وحيابها كجرو activities كه هذا أنا activities or discussion أنا activities or experiment أنا وحي هذا تبع سدوا كله وحكى هل دهنا resources كه ميلها اللي جهني كرو and chapter كان chapter كان وما حاجة chapter كواي properties of light ميلها اللي جهني كرو بوات اللي جهني كرو وبسعادة ميلها اللي جهني كرو مهم كه assessments for this chapter هذا في قدام بيوه إن عن سمينه assessment أردت أن أقول سمينه assessment قاب كله أساس جرينا هاي أيضا عن قادنينا هدي أن كو هرمرنا objectives of this chapter وما هاي objectives of this chapter properties of light أيوها chapter كا objective يدان أيا لغربا أردت أن لغا حقيقي ومركي أو لما هذا chapter كا هذا ما chapter كا ما كو لما هذا أردت أن أود أن يلدونا إنو determine غريو properties of light وحيابها استعمها هو إليسك إنه شيء كر أرضي. سيدوك قال إنه أرضي شرحات كبيحي كر nature of light نوع إليسك نوع وياه nature كيس إنه كهذي كر وشيء كر وعي دهان dual nature وعي إليسك electromagnetic وعي مرقار waves وعي الله وحيابها أو nature كيس إليسك nature كيس إنه كهذي كر أما هو شرح كر يا particle iyo yimaayn ahaan iyo electromagnetic waves differentiate between wave theory of light and particle theory of light waa kuwaan labadiiba inta ku sheegay objective kala waay arday inuu kala saari karo labada nature oo leeyahay ilaysku wave theory labada theory wave theory of light iyo particle theory of light labadaas aragti labaas aragti inuu kala saari karo een arday sidoo kale arday waxa uu wad u yeelan doonaa inuu sharaxaad ka bixiyo nature of light nature of light marka waxa waa laba nooc waa iftiinku waa dual nature ee dhahan particle wave iyo particle nature iyo maxaa la yiraahdaa wave nature labadaas inuu leeyahay ardayga inuu hadhu awood u yeesho inuu sharaxaad ka bixi karo inuu caawiyo sidoo kale inuu kala saari karo ardayga farax u dhaxeeyo wave theory of light iyo particle theory of light oo labada theory sinisiyana badan ayaa halkii isaga dambeeyay marka inuu ardayga u sheegi karo labadaas sharaxaad uu ka bixi karo ama uu kala saari karo labadood maxay kala yihiin wave theory iyo particle theory of light maxay kala yihiin in ardayga sharaxaad uu ka bixin karo ayuu hadhu awood u yeelan doonaa chapter magu dhamaado sidoo kale ardaygu waxa awood u yeelan doonaa at the end of this chapter state inuu sheego ardayga ilaha laga helo ilayska meelaha laga heli karo iftiinka laga heli karo ma ilayska laga heli karo waxa ugu weyn qoraxda the main source of light wa qoraxda ama the sun sidoo kale ardaygu waxa awood u yeelan doonaa inuu qeexo rectilinear propagation of light waxa loo yaqaan rectilinear propagation of light wa one property of light waxa kamid tahay properties of light ee kamid tahay een inuu qeexi karo ardayga oo dhigi kara rectilinear propagation of light waxaa laga wadaa wave light rays or light travels in straight line iftiinku wuxuu ku socdaa jid toosan ama khad toosan inuu dhigi karo hadhow sidoo kale objectives ki ayaa weli socda inuu arday kala saari karo luminous objectives iyo non luminous objectives waxyaabaha iskood u ifa iyo waxyaabaha een aan ahayn لن لومينوس اوبجكتيفز خيال عن هي لومينوس اوبجكتيفز يكون وحيالها لومينوس اوبجكتيفز يا نن لومينوس اوبجكتيفز وحيالها حجره افتينكا ايغا كينا سيده قرخدا وكان ايغا داتدودا افيس معنا قرخدا وكان اي وحا لميدا ان بال بيغا وكان اي وحا لميدا وحيالها حجره marka data han ايغا افتينكا اسو لهين ايغا لفتودا افتينكا اسو لهين وحا كميدا مرايده وكان اما ضيحه اي وحا لميدا kuwaas waxaa la yiraahdaa non luminous objectives ardayga marka inuu kala saari karo haddii dhowr waxyaabood inta loo soo dhigo meeshaan objectives
object class oo kala saari karo kuweba ah luminous kuweba la luminous sidoo kale ardayga inuu sheegi karo kinds of shadows harka noocyadiisa waxa ay yihiin inta uu kala baxo ambara iyo bin ambara inuu kala sheegi karo okay differentiate between image and shadow okay faraqa u dhaxay image iyo shadow faraqa u dhaxay dabcan haddii marka ardaygu waxa uu yeel doonaa inuu kala saaro labadaas waa maxay shadow waa maxay image okay sidoo kale demonstrate inuu ardaygu sameeyo eclipses waxyaabaha madoobaadka qorax madoobaadka iyo dayax madoobaadka inuu ardaygu demonstration uu ku sameeyo karo sidoo kale ardayga inuu xisaabi karo problemiska la xiriira pinhole camera pinhole camera waa camera yar oo simple ah waxaa lagu magacaabay bin size of bin ayaa la egtahay dulalkeeda meesha eclipse-ka uu ka gelayo ayaa size-keeda waxay la egtahay size of bin cirbad ama wax yar dulalka aada u yar saasaa marka lagu magacaabo pinhole camera marka pinhole camera waxay leedahay problemiskaas inuu ardaygu hadhow solve garan karo ama xalli karo ayuu awood u yeelan doonaa hadda waxaa kasoo baxnay objectives of this chapter chapterkan oo ah properties of light objectiveskiisa ayaa kasoo baxnay hadda waxaan galaynaa contentska ama lessoniska oo ka kooban yahay chapterkan casharada chapterkan uu ka kooban yahay 1.1 ishaa waa qaldan tahay waa sax ilaan waxaa ku jirnaa chapterka koowaad ku jirnaa chapterka koowaad casharkiisa koowaad waay 1.1 lesson 1.1 waxaa waaye nature of light ayuu ka hadli doonaa kan kale wuxuu ka hadli doonaa 1.2 rectilinear propagation of light and terms related to light waxyaabaha erayada la xiriira eray bixin la xiriira iftiinka iyo rectilinear propagation ayuu ka hadli doonaa 1.3 wuxuu ka hadli doonaa pinhole camera shadows and eclipses intaas ayuu ka hadli doonaa kaamiradan sidoo kale shadowiska bin ambra iyo bin ambra eclipseska solar eclipse lunar eclipse iyo sida u sameysmaan formation of eclipse waxa sababa waxaasoo dhan ayuu ka hadli doonaa chapterkan marka saddexaas chapter kaliya ayuu ka hadli doonaa nature of light rectilinear propagation of light and some terms related to light iyo pinhole camera shadows eclipse waa saddexdaas lesson ayuu chapterkan ayaa hoos imaanaya going forward methods of teaching for this chapter chapterkan siyaabaha loo dhigi karo marka chapterkan properties of light wuxuu isugu jiraa theory activity ku jiro activities marka mainly wuxuu u baahan tahay discussion experimentina waa ku jiraa sidoo kale waxaa jira practical work ama experiment waa sheegnay discussion aa jira waxaa kaloo jira search oo ardayga loo dirayo baaritaan oo samayn kara waxaa kaloo jira calculation numericalis aa jiro sida pinhole camera waxay leedahay cashiro oo solved problems ay leedahay iyo exercise-keeda sidaa waxyaabahaas marka laisku daro marka methods of teaching of this chapter marka waxaa ku haboon methodyadan soo socda discussion method ayaa ku haboon in ardaydii la discussion loo furo dood loo furo isla markaana ay ka jawaabaan macalinkii su-aal uu weydiiyo su-aalahaasna marka ay ardaydii ay ka jawaabaan tusaale ahaan waxaan dhihi karaa define light waa maxay light su-aashaas macalinka uu weydiin karaa waa maxay ilays define light what's light su-aashaas intuu dhex dhigo ka doodaan ardaydii ama ardaydii markaas ay maskaxdii inta dhalaalayaan ay wax keenaan waxaas ay keenaan intii laysku xirxiro laga dhigo definition isla markaana waxyaabaha ka qaldanna la saxo tusaale ama haddii kale in ardaydii loo qaybiyo groups inta waxaa ku qoran group work methods ardaydii waxaa loo qaybinaa groups aa loo qaybinaa koox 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 kastana waxay leedahay team leaderkeedii waxay leedahay notaker waxay leedahay presenter waxay leedahay time keeper waxaasoo dhan waxayna ku baranayaan doorashada xataa way ku baranayaan ardaydii ardaygay dooranayaan oo u dooranayaan notakerka ardaygay u dooranayaan time keeperka
ardayga ay u dooranayaan maxaa la yiraahdaa muxuu ahaa inuu u ilaaliyo waqtiga iyo ardaygii inuu nowd u sameeyo iyo ardaygii hadhuu usoo jeedi lahaa. Ardaygii soo jeedinayana macalinkaa dooranaya isaga. Marka group work methodiska waxaa waaye methodiska in ardaydii group group inta loo qeybiyo activity-ga iskala shaqeeyaan ayaga dhexdooda. Activity-gaas ha ahaato experiment, ha ahaato discussion, ha ahaato activity ku saabsan maxaa la yiraahdaa search, su-aal la isweydiinayo markaasoo kale, oo yacni la baarayo ama library-ga laga soo baarayo ama internet-ka la weydiinayo. Marka macalinkana isaga waxaa laga rabaa inuu ku assess gareeyo mar walbaba uu dhex socdo activities-kaas iyo waxaas uu dhex socdo. Activities in this chapter, chapter-kan activities-ka ku dhex jira waxay yihiin ilaa iyo 10 activity, 10 activities ayaa ku jira. 10 activity waa. Marka halkan waxaan ka qaadanaynaa as example 2 of them, laba ayaan ka qaadanaynaa keliya. Inta kale waxaa waaye dabcan waa isugu dhow yihiin. Activity-ga koowaad waa kanaa, kii labaadna waa kan. Waxaan ka hadli doonaa activity-gan wuxuu leeyahay we will explain why we cannot see objects around us in the dark. Waxaa muhiim ah oo la xasuusnaado markastaba waxaa isticmaali doonaa eraygan we oo la isticmaali doonaa. Hore waxaa u sheegnay inuu yahay approach-ka aan isticmaalayno student centered oo isticmaalayno. Ardayga ayaa lagu bees garaynayaa, ardayda dhexdooda ayaa su-aalaha isweydiinaya we will explain, ama macalinkii ku jira macalinkii together the students macalinkii we will explain why cannot see objects around us in the dark. Maktab mugdiga uu jiro meel mugdi ah waxyaabaha oo ma arki karno. In the dark we cannot see the objects. Qol mugdi ah oo kale oo iftiin uusan lahayn oo mugdi ah, haddii lasoo galo mobile meel yaallo, computer meel yaallo, qalin meel yaallo, lama arkayo. Sababta loo arki waayo maxay tahay? Activity waxaase kaadee sababta loo arki waayo maxay tahay? Mugdiga dhexdiisa maxaa loo arki waayo? Activity-da kale wuxuu leeyahay we explain why we don't see the shadow of a bird flying high in the sky. Shimbirka oo ka sareeya dhulka aada ugu sareeya joog, sida galeerka oo kale iyo wixii lamid ah, oo dhulka aada ugu sareeya joog sare ku duulaya shimbirkaas, shadowgiisa ama harka uu sameynayo, hooska uu sameynayo aada uma muuqdo. Sababtu maxaa waaye? Ma la arkaayo. Yukaanasi sababtu maxay tahay iyadana? Marka labadan activity-ba waxay ku saabsan yihiin, elayska waxa ku saabsan waa light property, they are related to the light phenomena, wax iftiinka ku saabsan waa labada. Macalinka marka waxaa laga rabaa ardaydii activity guidelines-ka macalinka wuxuu waajib ku yahay, mas-uulkiisa maxay tahay? Mas-uuliyadda macalinka saaran waa inuu hago, waa inuu bahalkii ardaydii uu u fududeeyaa su-aalihii ama discussion-kii activity-ga marka hore u sharxo. Sidoo kale activity-ga ay ardaydu qabanayaanna uu ku observe gareeyo the learners activities, inuu observation ku sameeyo. Sidoo kale macalinka wuxuu u qaybinayaa ardayda into small groups, koox yar yar ayuu u qaybinayaa. Okay, marka ardayda marka tusaale waxaa kasoo bixi karo labadii su-aal hadda isweydiinayna activity-ga. Mid waxay ahayd sababta uu arki weynay mugdiga waxaa u arki la'anaa maxaa waaye, iyo sababta aan u arki la'anahay hooska uu sameeyo shimbirkaas ka sareeya dhulka, sababaha u arki la'anaa maxay tahay? Wixii hadhow marka discussion-ka kasoo baxo ama activity-ga kasoo baxo ardayda dhexdeeda, waxaa la rabaa in macalinka uu sameeyo notebook uu qaato oo la socdo wixii ardayda group-kaas kasoo baxay. Qofka kasoo baxay bahalka ii sheeg maxaa la yidhahdaa taariikh uu leeyahay buuggaas, meeshaas uu kala socdo, ardayga ugu fiican, klaaska fasalka yacni group-ka ugu fiican, kooxda ugu fiican, waxaasna inuu la socdo. Waayo ardayda markasta macalinka waxaa fiican marka inuu qeybiyo koox koox klaaska. Group-kaasna wuxuu leeyahay team leader,
sidoo kale note taker, sidoo kale presenter. Sometimes waxaa yeelan karaa time keeper. Intaan ayaa group-ka ay yeelan karaan, team leader yeelan karaan, waxay yeelan karaan note taker, waxay yeelan karaan maxaa la yiraahdaa presenter, waxay yeelan karaan time keeper. Markii laga reebo presenter-ka, inta kale ardada ayaa dooranaya, dhexdooda ka dooranaya, group-ka ayaa dooranayaan, team leader-ka ayaa dooranaya qofkii hogaamin lahaa, note taker-ka ayaa dooranaya qofkii note-ka u sameyn lahaa, time keeper-kana qofkii waqtiga u ilaalin lahaa oo stopwatch-ka u hayana. Ilaa activity-ga wax iska furan maahane, waa timed, waqtiyeysan tahay, waqtiga ku xiran tahay. Marka maadaama macalinka waqtiga uu qabtay, waxay u baahan yihiin time keeper. Presenter-ka laakiin waxaa dooranayo macalinka, si cashwaaya ayuu u dooranaa, isagoo aan dhihin arday hebel, hal ardayle ayuu isku dooranaa ardayga. Laakiin haddii la daayo ardayga ay doortaan, problemka imaanaya waxaa weeyaan in ardayda qaar ay isdhigtaan, ay u daayaan shaqada qof kale, qof caadiya ay u daayaan, ay dhahaan anaga ma lihin. Cabdiraxmaan soo jeedinaya, anigu soo jeedinayn, hebel soo jeedinaya kale. Marka sida taas looga fogaado, macalinka inuu doorto presenter-ka ayaa fiican. Waxyaabaha marka oo markasta la rabo in la xasuusto waxaa weeyaan qodobadan: learner domination consent, maskaxda in lagu haayo hal arday ama koox arday ah, saddex iyo afar ama hal, inay domin gareeyaan class-ka oo dhan. Arday active ama laba arday ama saddex arday, inay fasalka iska qabsadaan. Ardayda kalena ay participation ay sal la imaanin oo ardaydaani ay af qabtaan ayaa la diidan yahay. Marka waxaa loo baahan yahay qof kasta inuu ka qayb qaato activity-ga class-ka dhacaya, ha ahaado discussion, ha ahaado questioning, wuxuu rabo ahaado. Marka learner domination consent waa qodob muhiim ah. Sidoo kale waxaa muhiim ah individual learner participation, arday walba inuu ka qayb qaato activity-ga, yani muraacaad alfuruuq alfardiya waxay dhihi jireen, waa yani ilaa qof kasta macalinka uu la socdo, qof walba arday walba inuu macalinka ula socdo ogaado. Ardayda isku awood maahan, isku aqoon maahan, waa kala maskax fiicanyin xataa. Marka inuu macalinka isla jaan qaado, ardayda dhan isla jaan qaadsiiyo, oo arday walba oo activity ka qayb qaato oo ka jawaabo, macalinkana uu la socdo ardayga aan wax ka jawaabeynin iyo ardayga wax ka jawaabaya iyo ardayga activity-ga ka qayb qaadanaynin, waxaas oo dhan inay u nabadgelaysan yihiin, meel ugu qoran yihiin oo la socdo ayaa loo baahan yahay. Sidoo kale macalinkana ardayda waxay u discuss garay karaan casharkooda in groups, koox koox ayay u doodi karaan, ilaa koox kooxa loo qeybiyey. Assessment is for this chapter. Waxyaabaha chapter-kan looga baahan yahay in lagu assess gareeyo ama lagu sameeyo assessment-ku intuu imaanaya horta, marka assessment waa qiimeyn. Qiimeynta marka xaggee imaaneysaa? Casharka dhexdiisa ayay imaaneysaa. Casharka lagu dhex wadaa ma ahan at the end of the lesson. Markas taas inaan ogaano, assessment-ku waa casharka dhexdiisa. Mar allaal casharka uu wado, su'aal weydiintan ha wada socoto. Assessment-iga, methodida assessment-igana meesha ha ku dhex jiraan. Waa sandwich, waa isku dhex jiraan labadooda, ma kala maarmaan. Assessment-iskaas, waxyaabaha qodobada lagu assess garee karo chapter-kan, ardayda lagu assess garee karo waxaa ka mid ah observation, in ardaygii macalinkii uu sameeyo observation, koox koox u qeybiyey fasalkii, koox kasta inuu ku sameeyo observation, uu u tago, uu soo eego, uu fiiriyo waxa ay qorayaan activity-ga, waxyaabaha ay ka shaqeynayaan, inuu su'aal ku tuuro mar kasta, soo laabto, haddana sii laabto, saas ula socdo activity-ga galaaska socdo dhan, inuu macalinka uu isha ku haayo ayaa loo baahan yahay. Marka observation ayuu isticmaali karaa si uu ula socdo meesha class-ka uu maraayo, mala shaqaynayaa mise mala shaqaynayo, activity-ga ma socdaa, ardaygaas ma ka shaqaynayaa, ardaygaas ma iska jiifaa, ardaygaas wax kale uu ku mashquulsan yahay, ardayda dhan ma shaqaynayaa, waxaas oo dhan inuu ogaado observation-ka. Through observation ku ogaan karaa waxaas oo dhan. Sidoo kale questioning, su'aalo weydiinta, su'aal ayuu weydiin karaa group-ka, ayuu su'aal u dhiibi karaa hal group, haye waxaas maxaa laga wadaa, waxaas maxay yihiin, su'aal inuu ku tuuro group-ka ama individually arday arday uu su'aal ugu tuuro, hal mid uu su'aal u weydiiyo,
sidoo kale assignment in u diro. Assignment waxa ka mid ah activity outside the classroom. Activity the class ka baxsan waxyaabaha lagu qabanayo ay ka mid tahay assignment ardayga loo diraa su'aalo ama waxaas inay soo baaraan ama research inay sameeyaan ama inay sameeyaan maxalli ilaahda مثلا انترنت كوا حلوه قدره ارده اما بوك ايو حلوه قدره اما لابريري كوا حلوه قدره اني سميان بحالك محالي لها ده حلوه يقعان اسايمنت اسايمنت ايه اصلا او وقت يسيني هاي وقت اولي هاي دين لاين اولي هاي حلق اللي كينا هاي محالي لها ده انت اللي قربي وحي اللي قصح هاي بوند ها ديت هاي وحصل ان معالك انو قاعد قري او هاقو يعني وحبضان او بحالك او بدامي ارده ده اكتيفتي مكا اسايمنت تايب اف اسايمنت هو هادو مركا معالك إنه سمع الأسئلة دي كان أسامي تيجي أو صحة أو فيريو أردت أن مكسر شقيين وحنا مكسر جوابين كونسبت في عالم كيانين مفهنسيين أي نفس حتى إنه سؤال حتى أقول عليك رأو أردت كيان حتى أردت أكتيف تياس كياني أما أسامي تياس كجوابي إنه سؤال ودي كان بس ما كجوابي ما لو مكسر جوابي وحياة بعض سكان إنه بقعد يا لو بهني ريسورسيس كان ما لها اللي جهري كان جبتر كان جبتر كان waxaa laga heli karaa physics books waxaa laga heli karaa buugaagta physics-ka waxay rabaan ahaadaan luqadda rabaan ku qornaadaan talyaani ku qornaadaan soomaali ku qornaadaan carabi ku qornaadaan english ku qornaadaan muhiimadu waxa waaye cilmiga meesha ku jiro laakiin luqadda aad loo fahmo ugu yahay waxa waaye international wa english waxa soo labe maadada luqadda carabiga ayadana waxaa laga heli karaa buugaag badan waxa jiro oo sida manhajka falastiinka oo kale falastiiniga manhaj falastiiniga aad u fiican yahay activities-kiisa aad u farabadan yihiin qaabka activity-da uu dhigayo qaabka uu solve gareynayo asigana muhiim waayo manhajkaas filistiiniga ana asigana waxaa laga helaa internet-ka waa la heli karaa isagoo la soo dejinayo oo yacni e-books waa la heli karaa asiga inaad ka faa'iidaysatid google search properties of line-ka aan leenay google search haddii aan gelinno waxaan ka heli karnaa muuqaal ahaan maqal ahaan فيديوز وحكي لك أن أسيقو فوتوس أما جاليس أي هذي كنا عشرة كاس أسيقو تكستي أنت بقى سيقو كلا يوتيوب كان جاي لك أن يوتيوب كان جست هذه بروبس أفلا ده كغرد يولسي وحارك ده أنت different lectures lectures معلمين بدن أو شرح حارك ده أنت مركا معلك أول ممثل أيات كقاعدة ده أنت أيات فيري ده أنت أوكي مركا يوتيوبك وحياة بدن وحقوق ميمسن وفربدين يوتيوبك وبس كان الله حاجة رجارة أو سجارة يعني مهمة وحكم إذا كان الكاس خان أكاديمي خان أكاديمي وحكم لكم إذا مناجع أكاديمي آدي أفر بديهين tutorial point tutorial point بدنا أمركا وبسايد يدا أما جنال هذا أو يوتيوب كجر إنت بدن وحا شرحات وحا أو بدن معلمين أو هنديان هيا أو بدن marka ayaga laftooda si kala fiican luqad ahaan iyo concept ahaan ba ayaga si kala fiican marka ayaga laftooda si kala dooratid just by putting the lesson in the search mesh oo search-ga ku qoranta google markaa gelisid wixii aad rabtid props of life kaalin aad gelisid waxyaabo badan ku soo baxay marka adiga markaa ku raadisid waxa heli kartaa channel oo aad iyo aad u fiican oo baalkii kas yaa ka fargareey kara oo si fiican u hadlaya maxaa jira props of life marka kuwan ayagana waxa waa tusaale waa Khan Academy Manoj Academy iyo tutorial point billahi tawfiq mashta ku keenay murtida duh aqoontiisa baro laga mamarmi